wadaarkiisana ee wala kulanay waxa weeye waa gudi wada socoto ka socota iyad iyo UN ta ka socota waxaan u sheegnay in Soomaalida dhibaato haysata ay ka imanayso siyaasinta labada gobol waxa ay Soomaalida diga weeydi waxa weeye koba warbeena iyo waxaan aqli gelin ay adduunka ka soo yimid xafiis kasta oo adduunka internationalka waxa fadhiya qof reer galo iyo reer boosaasa beenbi ka soo yimidayaan runtii gudaha ayuu xisqaban waayo beenti waanu sheegnay markii Soomaaliya ka soo jeesaday qayqaymiyo shan qabiil ka dhigeen caalamka sita oo dadka cad sita ayaa anaga noo soo jeesaday maanta